kadib boobkii loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soweto ay jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika waxay u xilsaareen guddi ka kooban 9 xubnood oo soo qiimeeyay khasaarihii soo gaaray ganacsatadii ku sugnayd deegaankaasi waxayna booqdeen goobo fara badan oo lagu soo daabuleeyay alaabtii laga soo raray deegaankaasi Soweto intii mashaqada ay ka socotay. Guddigan oo ka kooban odayaasha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa qaarkood waxa ay booqdeen isbitaalada si ay u ogaadaan dhaawacyada soo gaaray dhalinyaradii ku sugnayd deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddigan loo xilsaaray khasaarihii soo gaaray jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa ka hadlay xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Suldaan Ibraahim Qaxwe oo ka mid ah guddigan ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya deegaankaasi inaysan ku noqon ilaa iyo inta xaaladda ay ka degayso. aniga oo ku hadlayo magaca guddiga loo xilsaaray arrimaha dhibaatooyinka ka soo ifbaxay waddanka South Africa siiba gobolka Gauteng waxaa isu yimid bulsho kala duwan oo ay ka kooban tahay ganacsato, culamaa u diin, jaaliyadda Soomaaliya ee Johannesburg. bulshadaas ayada ah ayaa waxay doorteen guddi ka kooban 9 qof oo 9kaas qofna waxay kala ahaayeen ganacsato, culamaa u diin, jaaliyadda Soomaaliya, odayaal dhaqameed inta way isugu jireen. marka hawshaan noo idmaday habeen hore ayay ahayd. shalay subaxii waxaanu aadnay dadkii la soo qaxiyay meelihii wixii dadkii ay wax u fakadeen meelaha loo suubiyay ay alaabaha geystaan. khayr Allah siiyo niman ganacsato ah oo kaash ankeeriyaal leh ayaa waxay u kireeyeen hoolal lisugu geeyo badeecadii u soo hartay. badeecadii waa la duubay, nin walbaba magaciisu ku dhigtay. waxay u yaalaan meelaha bakhaarada ah. meelihii baanu soo kormeeray. dadkii dhibaatada soo gaartay qaar ka mid ah waanu aragnay. waxaanu tagnay ilaa iyo 3 qaybood 4 qaybood oo kala duwan oo maaragtay raashinkaas iyo badeecada la soo badbaadiyay la dhigtay. gabalka ayaa noogu dhacay sidaan hawsha ugu jiray. saakay ayaanu dib u noqonnay. waxaanu soo maray meelo fara badan oo ilaa iyo 4 meelood ah ayadoo maaragtay aan qoraynay dadka dhibaatooyinka soo gaareen, ninkii la wada dhacay iyo kii wax u badbaadeenba. marka hawsha waxaa iga fara dhuudhuuban Cabdirasaaq asagaana hadduu Ilaahay yiraahdo gudoomiyuhu sheegay ayaa hawshooda waxay bilaabeen shalay. waxaan u maleynayaa intii ugu badneedna waa la sheegay. maanta shaqooyinka aan qabanay waxaa ka mid ah inaan booqanay goobihii jumlada ee lagu soo qaxiyay alaabihii soo barakacay oo Soomaalida inta badan ay ku soo guureen oo kaydka iyo noqotay hoyga sidii wax u dhaceen meelay soo degeen dadkii soo barakacay laftooda xaaladooda sida ay ahayd iyo inaan wax ka soo ogaanay maxaa la yiraahdaa meelihii ay degeen laftooda. meelo badan soo booqanay magaalooyin wholesale badan ku yaalaan. waxaan soo aragnay dad badan oo iyaga laftooda soo guuray oo halkaas jooga oo weli alaabahoodii indhaynaya welina quudaraynaya inay war ka helaan haddii meesha ay ka yimaadeen ay suurtagal tahay in lagu noqon karo in kale. kadib waxaan kusoo gabagabaynay duuradii kusoo noqonay magaalada. hawsha kale oo guddiga ay qabanayeen waxaa ka mid ahayd inay booqasho u aadaan dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen dhibaatooyinkii ka dhacay Soweto 2 maalmood ka hor. hotelkan Helen Joseph Hospital la yiraahdo ay guddigu ku booqdeen dhalinyaro dhaawacyo ay soo gaareen. kuwa kalena waxay jiifaan Barakwana Hospital oo iyadana loo tagi doono insha Allah haddii la yiraahdo. qaybta saddexaad shaqadeena ka mid ka ahayd aan qabanayna maanta waxay ahayd diiwaan gelinta inaan helno dadkii soo barakacay iyo waliba dadkii boobku dhacay maalintii hore wax ku waayay. waxaan u xil saarnay dadkii hoyga u ahaa dadkii soo barakacay inay diiwaan geliyaan dadkii alaabaha soo badbaadsaday ee soo qaatay alaabahooda ay halka loo dhigay in iyagu diiwaan gelinta sameeyaan. foomamkii iyo maxaa la yiraahdaa warqadii ay ku diiwaan gelin lahayn waa u qaybinay. neefe oo xaafadda dadka inta badan ay isugu yimaadeen oo dadka inta badan ay joogeen oo aan diiwaan gelinteeda ku wadnay inaan ku sameeyno dadkii xoolahoodii la qaatay oo dukaamadoodii la boobay oo waxba aysan u soo harin.
xilli dambaan tagnay oo waxaan kusoo daahnay hawlihii aan wadnay laakiin waxaa noo suurta gashay ilaa 37 dukaan inaan diiwaan gelinay berrina insha allah waxaan rajaynaynaa Sheekh Axmed iyo inay u sheegi doonaan إعلانkaas masaajidka berri doorti insha Allah waxay ka dambeeyeen inaan hadana sii wadi doono ku dayno insha Allah inaan dhameystirno diiwaan gelinta dadka xooloodii ku waayay boobkii ka dhacay Soweto waan garanay in dadka qarba xiran ilaa haato sida ognahay ma kala hadasheen booliiska sidii loo soo deyn lahaa dadka Soomaaliyeed xiran mar horan kala hadal dadka intoodii badna horta waa la soo daayay oo shalay la soo daayay waxa hadda xiran oo la og yahay ilaa hadda waa hal wiil asagana wuxuu ballansan yahay maxkamad ku ballansan yahay 6 bisha asagana waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii la yiraahdo 6 bisha wixii ka dambeeyay la soo deyn doono dadka dukaamada soo qaxay ama soo barakacay waxaan gudiganahay waxaan u sheeganaa in ay wali ay dhibtii jirto ilaa bish 8 ay dadkii qalqalaasadooda inay wali bish 8 ay dhaarana la sheegay mar dadka waxaan ugu digaynaa in ayna ku laaban ilaa iyo amar dambe ilaa bish 10 ilaa 10 ka gaarto meelahaas markaan waxaan arno anagaan u soo sheegi doonaa qatarteeda meesha leedahay meesha waxaan u digaynaa dadka inayna ku laaban dhanka kale Suldaan Ibraahim Qaxwo oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa qiimo dhimis ku sameeyay waxyaabaha uu gado gabi ahaan waxaan arintani ku sheegay inuu ugu talagalay dadka ka soo barakacay deegaanada tuulooyinka ay ku shaqeysan jireen wuxuuna ka warbixinayaa waxyaabaha qiimo dhimista uu ku sameeyay iyo waxyaabaha sababay inuu qiimo dhimis ku sameeyo ganacsigiisa hantida qaarna waa la soo raray inta la soo raray hataa hadday noqoto waxaa noqonaya haaf way jajabeen cunto lagala aragtay oo dhaqsi lagu soo raray way burburtay marka sidaas darteed guddiga ayaan ku jiraa guddigaasna Soomaalida weyn aad u badan ayaa soo gaaray dhibtaasna ilaahay ka bixin karo ilaahay waxaan ku baryaynaa in ilaahay inuu naga bixiyo oo ilaahay inuu dadka ka bixiyo صدف كأكو دبعتي سنة أركتي أنا جهتها واحد سمي هذا سنة أركتي قيمة دمس دكان كي أم بمقايد أم بكفشوب كي وحنا قدام وحنا أوجاهي دتكي دبعتي سنين دتكي وساق عين دتكي معنا يبغى أجاري دتكي دكان دي أم كتير سنة بكشمي أم كتير سنة بكشمي ما لقى صحي ساسترتير أيان قيمة دمس وسمي وحنا أركي دتكي إنه أباين أنا جنا وحنا ويا لساس من أوجه 2008 أنا قبتني قد عادي أنا وحنا يشغلي دوري ما هن إن كوفيش كشغل وحنا أنا نن الجيل أم بنن باور تسميه وحنا يقعد جاري جرشوين نقول لك يوم كواي مش كل انتي ساعة ترتحلون كذا دريمة درت هذا أيام أودي من بريسكا أم بأودي من مقاعد بيع هذا أم هاف بريس أو بي وحنا سعوني ساعة إلا أفر مالموت كبعد دان أبود وهي العذراء ولي ونسي وضايع إن شاء الله waxyaabaha qiimo dhimista ku sameysay maxaa kamid ah waxa Allah waxaan aqoon sida juiska halwada buskitka shaaha kubshinka iyo ilaa maala mashmashka bijiyaha waxa aan kan dhan ayaa waxaan ku sameeyay qiimo dhimis aan ku sameeyay aniga dadka sidee markii uu arkaan qiimo dhimista aad sameysay ma kugu soo dhaweeyeen maxay ka yiraahdeen dadka Soomaaliyeed ee customerkaaga aad ugu farxan waliba dadka maqaayada kale inay ugu dirsadaan ay rabaan ay qiimo dhimistooda hadda diyaarinayaan marru waxaad heli doontaan maqaayada kale inay eegana dhibaan anay ugu dirsaan waxaan ka codsanay dadweynaha waxaan ka codsanay in dadka ay qiimo dhis u sameeyaan sida hoteelada maqaayadaha iyo meelaha hataa sida airtime ka taa anagu waa qiimo dhis ku sameeyaan waxaan ka codsanay dadweynaha in dadka intay ay meelooda ku noqonayaan anagu kulli haddaan sar soo fiicanahay waxaan ku noolnahay location dadka location haday soo shaqeystaan ay wax ma gataan ama wax ka gadana ay wax diraan sida xawaaladaha hataa waxaan ka codsanay inay dadka ay qiimo dhis u sameeyaan si lacagta inta lagu diro inta aad ku gudi jirteen arrimahan qiimeynta oo dhibaatada ka dhacday deegaanka Soweto maxaa kugu yaab badnaa Suldaan Ibraahim Qaxwo indhaha arkeen waxa igu yaab badnaa in alaabtiisa u burbursan tahay waxa ani aad iga yaab badan kaashikiradu waa weyn meesha dukaamada laga adeegto waxa iskala niman Soomaali iskale inta taalo alaab on wali on location loo qaadin oo meesha dhooban hadii hadda ay sii socoto bil alaabtaas inay expire noqoto ama ay dhacdo amba dadkii suuq geel lahay dukaamada ka soo bixin dadka kaashikirada kale oo sida dadka baqarada waaweyn leh alaabtooda u taala dadka gadi lahay waa dadka soo qaxay waxay igu yaab badan alaabta hadii hadda dadka ay dulgeesh ku noqon waayaan amba ay gadi waayaan in alaabta ay ku dhacdo meel ay u celiyaan ma fariinta ugu dambeysay aad u direyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka xamaashay deegaanada tuulooyinka ama locationka waa maxay tahay marka fariintaada ku wajahan dadka dhalinyarada ay ku noolaan jiray goobahaas ee hadda jooga magaalada u soo miciin biday ee shaqo la'aanta fariintaada u direyso maxay tahay waxaan u direeyaa in arintan waa soo noqotay
aad bay usoo noqotay. waxaan ka codsanayaa in ilaa ay bisha 10keeda bisha 8deeda mudaharaad kale la rajeynaya, mudaharaad kale iclaaminayaan, miidiyaha ka sheegeen. waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed amba dadka foorarka in ay location ku laaban ilaa amar dambe ilaa ay la soo ogaado guddiga loo xilsaaray. aan nafteeda guddigaas ka mid ahay. waxaan ka codsanayaa in aan baaris dheeraad ku sameeyno ka bacdi inay noqdaan, laakiin inta ka horeyso inay sugaan inay ku degdegin sida hore camal location dhaqsi aan lagu noqonin. wax walba waxa ka weyn nafsada. si aan wax uga ogaado halka la dhigay alaabta laga soo daadgureeyay goobihii ganacsi ee Soweto ayaan booqday Salaaxudiin Kashankeri waxaana kala sheekaystay mid ka mid ah maamulayaasha shirkadaasi oo aan ku booqnay xaruntooda. wuxuuna ka warbixinayaa goobaha laga soo raray alaabtan iyo inta ay gaarayso cadadooda. toddobaadkan ayaa u ahaa ganacsatada deegaanka Soweto ee dalkani Koonfur Afrika mid kaga duwan waayihii wacnaa ay soo mareen, waxaana laga dareemayay murugo iyadoo qaar fara badan oo ka mid ah magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyagoo shaqo la'aan ah. weli waxaad nagala socotaan barnaamijka bandhiga Universal TV. waxaan ku guda jirnaa tabinta qalalaasaha ka taagan deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg oo boob ka dhacay maanta. waxaan ku sugannahay xarunta Salaaxudiin. waxaa dhacday musiibo aad u weyn dhacday oo gaartay ummad badan oo wadankan ku nool oo ganacsi ku lahayd. marka anaga waxaan sameynay wax la yiraahdo macaamiisha maadaama ay ahaayeen aanan u fiirin waxa ay yihiin iyo wadanka ku soo jeedaan. waxaan sameynay in dadkii maadaama ay soo carareen ay rabaan la caawiyo iyo meel ay lagu badbaadiyo. waxaan sameynay in dib u dajin aan u koreyno baqaaro oo hadda arkaysiin wax yaala baqaaradan oo intaas 400 iyo dhowr oo dukaamo ah ama oo dad ay leeyihiin in badbaadina alaabtooda. diiwaangelinta waxa noo qoran hadda waa 400 iyo dhowr oo tukaan oo macnaha aan diiwaan gashan inaan badbaadinay oo alaabtooda meesha ay taalo. adiga umana fiirin anaga wadanka ay yihiin Soomaali iyo Ethiopian iyo wadamo badan oo ajaanib ah. horto baqaaran kirinay oo dadkii waxa u sameynay in dib u dagaan in aan magaalada dejinay in maaragtay aan dib u dejin u sameynay in lacago ay la fakanayeen aan u heynay waxyaabo badan u sameynay. boobku wali waa socdaa laakiin hadda wixii qaxitaanka aad u yar yahay laakiin meel badan cabsi laga qabo jirta laakiin wali hadda wax dadkii wali sidii ma imaanayaan waa istaageen. boobkan waxa kaga duwan yahay khasaare aad u badan baaxad la soo gaaray dadkii ayadoo dadkii isdii jireen wixii waxa sidii hore camal waa boobku istaagi doonaa ee dukaamadii ku hakada waxa dhacday in dukaamo aad u badan dadkii ay gacmo maran kaga soo tageen. waxaa dhacay horta waa musiibo dadkana aad uun baan u soo dhaweynay. waxaan ka mid noqday dadkii u gurmaday dadkii boobka iyo dhibaatada loo geystay locationada ugu weyn locationada Soomaaliya oo ka mid tahay oo Soweto ay ka mid tahay. marka waxa halkaas ka soo cararay waa ummad dhan oo meesha dukaamo ku lahayd 400 dukaan 500 dukaan wax lamid ah. waxaan u fidinay mataqaanaa gargaar bini'aadanimo anagoon cidna loo fiirinaynin. marka dadkiina inta ugu badan way soo badbaadeen oo halkaas dhibaato badan ayaga nafeed waa dhaawac ay ka jirta maana dhibaato kale kama aysan dhicinin. dukaamadooda wax soo badbaadsaday baa dadkii meesha yimid. waana u jeedaa hadda meeshaan baad indhaada ku aragtaa inta taala. runtii waa boobka inta uu socday waxa ugu yaabka badneed waxay ahayd oo ugu dhibka badneed waxay tahay dadka dukaamada ayagoo badbaadsanaya in aan dukaamada waxa ku dhex jira oo alaabta taalaan loo socdo laakiin dadka bini'aadanka marka hore in la dilo loo socday oo ugu dhibka badneed ayagoo tuureeyo ula wata dadka aysan u aabayeelaynin qaar xitaa hub bay wateen. marka waa problemka taas baa ugu badneed. toddobaadkan ayaa u ahaa ganacsatada deegaanka Soweto ee dalkani Koonfur Afrika mid kaga duwan waayihii wacnaa ay soo mareen, waxaana laga dareemayay murugo iyadoo qaar fara badan oo ka mid ah magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyagoo shaqo la'aan ah. Idris Abdi Hassan, barnaamijka bandhiga Universal TV, Koonfur Afrika.